وارير صولنا وحلا جرادة دي نلو دي جرادة ده نو جراد من مودي هدي حوق يد ديكتاتورية دي عين اللوطو استافا اي تاي هالكا كير داية بفضل وان دي قصر ناي كداية هالكا جرادة ده وحلا ناي جرادو وارو يدقميت باتين وردت كي أغلق دت كواه وكان كاتين وردا قال كهل جوجو إرجل الصومالي لين سلادين تأيي وحجرت كلا لبعتن كإشي صدق كإشي دن طول فردنا هلو يمادو إن وحنا نسكون نبدناي إن عنو كهذا لنا هل قدوبة حق نبد قلية ده تاسي ويا وحسكو كايا كأني وحنا هلك كجدين إن إن شاء الله إن عن باق نبد قليو oo ku wajahan dawladda Soomaaliland iyo gobolka Sool inaan iyadana ka jeedino waxaan leenahay marka hore reer Sool een oo walaalahayo waxaan leenahay dadka wixii dhintay Allah u naxariisto wixii dhaawacmayna Ilaahay ha u booga dhayo ee labada dhinacba een waxa kale oo aan leenahay walaalahayo dagaal wiil uun baa ku dhintay wiil kuma dhasho een nabadgelyada halqaato ayaanu leenahay dhinaca dawladda Soomaaliland iyo dhinaca reer Sool iyo waxaanu leenahay halqaato nabadgelyada waxaanu leenahay ergada fadhida ee insha Allah ee ay meesha leeyda aynaba fadhida ee nabadgelyo doonka ah ee doonaysa inay halka u fadhida inay labada dhinac isku soo dhaweeyaan ama ay ka maxay aydaanay nabadgelyo ka dhaxdhaliyaan waxaan leenahay hal aqbalo baaqi ay ku baaqeen in nabadgelyo waxaan leenahay goboladani awdal iyo seleliyo gabiiliyo intii beelahan ay degan yihiin waxaan leenahay in iyaguna nabadgelyadooda ha ilaashadaan waxa kale oo aan leenahay walaalaha iyaga dibadda jooga ee qurba jooga ee rag iyo dumar bale ee fiidiyo baalaha whatsappyada iyo xayga habeenkii ka soo hadlaya war walaalahayo hadaad naga aqli badantiino wax idin ka guuxayaan kaalay oo aan tashano na qanciya idinkana waan idin qancinaynaa waxaan haynaa bal waxaad haysiinaan iskula nimaadno laakiin hadii aad tiraahin habe wadsay dad caruurta iyo dumarka aad kala soo hadhadashaan waxaan u qaadanaynaa annagu dadka iyagii maxay xaasaska iyagii caruurtayadii dibadahan geysanay idinkuna qaxabaan u qaadanaynaa haddaad qaxa jeceshiin caruuriin iyo dumarkeena noo keena aan mar wada qaxno haddii kale waxa weeyi noo jiib taani hurdo kale keenaan lahay walaalahayga dibadda jooga bad waxaan la hadlaynaa dawladda Soomaaliland iyo reer Sool iyo dagaalka halka ka socda marka waxaan leenahay beesha caalamka iyo cid kasta oo nabada jecel oo isku taagtay magaraysa in beesha la nabadeeyo oo dagaalka ay joogsado waa soo dhaweynaynaa war barbar taaganahay ka mid baaranahay niyad iyo si kastaba waxaan leenahay hal la qaato nabada lay dhaamaanta muuqata ee shan maalmood hayna wax ka dhicin magaraysa Sool magaraysa Ilaahay bilaabay ee bilaabantay taa in la adkeeyo oo ina dibi noogu soo noqon oo wiilasha walaalaha isku dhintay amba dhaawacbay in dambe hayna ku biirin oo halka ku joogsato ayaan soo jeedinaynaa ku baaqaynaa nabadda la qaataan leenahay wada hadal ha loo soo noqdo hal la wada hadlo muslimiin baan nahay shacabaan baa ku jira beelaha magaras barakada lahaa rabadaan baan galaynaa oo bilcibaadaa ilaahay ha laga yaabo waxaan leenahay wada hadal nin walba wuxuu dooray uu jecel yahay haba ku hele wada hadal baan yaad ku baqayna in la wada hadlo oo la soo noqdo cid kasta oo isku taagtay nabadana waan taageeraynaa allah la jira leenahay taas waa taas reer awdal waxaan leenahay jannada ku jirtaan nimcaad haysataan deeqaha ilaahay baa lagu kaaftoomaa ree hebel waxba taraan kaaftoonkeena inoo daaya nimcada inoo daaya diinta iyo masaajidda iyo madrasadaha iyo nimcada ka socota inoo daaya jaamacadaha iyo iskuulada waxbarashada inoo daaya nimca lagu jiraa ninkii aqlilahow wax fiirfiira suuqa mar noloshu waa ta suuqa taala islaanta khudradda islaanta dharka yar islaanta xasiidda dubaysa taxaabada iibinaysa noloshiiba waa sidaa noloshiiba way taa wax kale ma qolada dibaddana waxaan leenahay
وهذا تلاه إنسان كلايا. بقى يوم بار بقى الله هنان دسوق قادر إلا يقولوا يكيو هري بقدر سا بقى عدلا شيء شجري. بقى يوم بار بقى الله إذا رأك دوري جبتشرو إتلاه إنسان أنا رك كلايا هذا تلاه إنسان كلايا. وعند شجية بلشاد غير سول إيه ولا الله يا ولا الله يو سيدي سيد برسيمة غير سومالي لان إيه سامي قايب سيجية واحد تبشاده إن بدن بيسو جرتي إن بدن بيسو جرتي قبل هذا كيسا هو يكسو جرتي وقال وذي قول هذا نمعاك يكودا كيين معانك يوالا يسيقد عريو وارنا لكالات كان واتو ستين سومالي لاني غير سولو إذن لا تلح تقنا الله إذن كنا هتلح تقنا يا إذن ترى دافين بحشو جبدا يا عادفادو يا أنا دان تلو من بان لنا دان تالكي لغو هلي إمي كي جوكتا هالكي دان تلغو غاري يبا جوكتان وحنا إذن كفران بقل وطا إذن كفران وحي لغا كعي وحا كدرن با إمان طورا هاد دي بلاي دستاو سعود شر أوداني ودوين كيسي وحي كفر ياي ماشا حبتو كدع عيس حكومة دانا وحان لينا هاي واروانو عرقني ديگا عطاي كي ديگا نوغي لكالايا مال عطاي كي ديگا نوغي لكالايا هاد داد كم بيلان تقوي رير حكومة دينا نيجي خير الله نقضه توا مسيبين تدلك ودك عدو بيسا مجرتو وارير صلنا وحلا جرادة دينا نو ده جرادة دانو جراد بن مودي هدا يحوق يدكتاتورية دي عين لو طا استافا اي تاي هل كا كير داية بفضل وان تقع صار نايك داية هل كا بقول شذا خير أو ضل سيد الرجع وروي لهدين بفضل أنا كهنوصع وين نصيد عيالا أنا أقول أنا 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 ومصيبة مصيبة ميل هذا كله عدو يا الله بريب ولا شبيا إلى هاي وحال لنا هاي هل كأكو قبوجيو إلى هاي شانسان تا شانسان نبدأ ذاك اللي قال لنا هاي أنت يا هرودي متينا إلى هاي هون حريصو أنت وعقبتنا إلى هاي عافيو نبدأ كل نقطة قريه ندم يدايا نبدأ هلا كل نقطة لنا دولة دارو علينا هاي دولة دواتي دت كذا أطر أول أطر لا دت كذا أطر لا دت كذا قانت هاس قبسة الحوق مجرو هلا شو اللي ويا لنا هنا بدنا هلا يصير يكون أحسن أنا يصير دولة من حق هذا تو وعلينا دت كره أوضل إيه ما أنت نجم مكان إيه أنا اللي بنوعه مغنانين إيه هنا بدنا أحسن أنا إيه وأكلنا نمط ثران النمط أيضا يين نسيجيني الله هي إن الله هذا اللي عندهنا إنه يوم على هذا البركة كجارسينه تدخل أنت الله هو نحرسته واحد دعوة أنا الله بقصي الله بدر نعبا واحد ضمن إنا إنه كده من مدونة إنه إنه كل إنسان مدونة إنه هذا الكل ما أنت واحد كفر حسن إنه آد يا آد كفر حسن نهاي أنت قال كسد عشاء نودين شن عشاء ما له هو يمارس هاي نودين oo nabad lagu joogo nabad halaadkeeyaan leenahay garaadada waxa leenahay een garaado war oo ya dhaqameed baatiin war dadkii aqliga dadka waa hoggaan ka tihiin war dagaalka hal joojo ergada Soomaali la ina salaadinta iyo wax garad kale ee 20ka cisha iyo 30ka cisha idin dul fadhidana hal loo yimaado hal la tashado erga waxa la yiri waxay leedahay waa la wada garanaya ergedaan halala tashado raga dibadda ka soo laacay halka ee ka soo galay laascaanood waa Soomaali line dadka reer laascaanood way wada dhasheen iyo suu Soomaali line ba wax ku leeyihiin ninka hoodaminaya damacayn laascaanood garoon laga dhiga doonayo bismillaah waxaan leeyahay
marka horeysa dadka halkay naga baxay labada dhinacaha samireeyeeyaan intee dhimantay Allah u naxariisto inta dhaawacana Allah u booga dhayo inta dabadeed waxaan halkan saaka u imannay jacaylka nabada gobolka Sool ee dhaxmaray beesha halka degan iyo xukuumadda joogto wax kasta baa ku bilaamo waxaan maqashanahay maanta subaxan saaka la lix layd baa naga neef baa naga soo baxdo nabad ayaa noo wareysa waxaan idu kula talineynaa reer Sool gaar ahaan inaad iyo xukuumadda maanta dalka ka talisaba inaad u dhagan nuglaataan cid alla cidii nabad meesha ka doonaysa hadday dhaqantaa iyo hadday beelaha caalamka inaad dhex socdo tahayba waa in la dhagaystaa in la aamini karaalahayna waxaan leeyahay waxaa tabanaysa in fadhiga ku sheegto dhimashada dambeyaana inagu dhicin intaa weeyo nuxurku waxaan idinka codsanaynaa in nabadda la ilaaliyo hadalku waxa weeye inta la yidhi baa la yidhi intaa la yidhi baanu ku dhanyahay waxaan doolaynaana waa nabad waa nabad kuwa nabadda u taaganaya halkaa idin jooga caynaba ee dugsiga idina reer lascaanoodow ee agtiina maanta nabad baan doonaynaa idinkula fadhiya hadha yeelsanina ergadu wax la yeelsan mahay ee ka qaada ergada waxdhaha waxaad odhanaysaan badhaha afkiina ku jirtaa laakiin ergada ha diidina nabaddana ha diidina nabadda ninka diidaa qaaq buu gaadhaa qaaq buu gaadhaa qaaq idiguna ha diidina nabadda ha diidina dowladduna waxaan leenahay dadka aad jirataaba waa intaa iyo in leegun dad kalaba maaha waa intaa un intii lagu dareeba intaas ahayd intaana soo dabaal nabad ku soo dabaal ha ku soo dabaalin dhirbaaxe ubadkaagu way kaa fiigeen haddii aad dhirbaaxdo oo aad disho haddaad la saaxiibta inankaaguna waa saaxiibkaa sida ubadkaaga aad uula dhaqanto uula dhaqan waxaad yeeshaa soo dabaal hore waxaanu leenahay oo aanu ducaynaynaa kacdoonkii dhibaatada Sool ka dhacday in ilaahay intii dhimata u naxariisto intii ku dhaawacantay ilaahay u boogadhayo maleha maanta ma sugaynin in beeluhu qabyaalad iyo qolonnimo iyo waxyaalo caynkaas kacdoon ku sameeyeen waa kii ninkii horeeyey dugsi meela qabyaaladii waxay dumisa mooyaane waxaynu leenahay maanta oonu haddaan reer udalnaay ku baaqaynaa xabadda lixda meelmood joogtaan ha laga ilaaliyo ha laga dhigoto rasmiga ha laga dhigo soomaaliya waxay ku caanan baashay in ha lagu dhaqmo ha la kala qaato ha la wada tashado qabyaaladii iyo masiibadana ha la joojo dee dowladdu way dadaalaysaa intii itaalkeeda ay nabad gaari lahayd beelahana waxaan loo leenahay garaadada iyo madaxda waa nabadda u hoggaansama arrinka halkii ay soomaaliya taqaaniin ku soo celinno aad iyo aad iyo aad baanu idinku dardaarmaynaa in arrimaheennu ay nabad ku dhammaadaan iyo islaax iyo wanaag waayo bishii rabadaan baa fooda inagu saasha bilihii cibaadada bilihii balaayada ma aha inagoo ka faa'iidaysana jaaniska rabadaanta iyo bilaha cibaadada xabadda ha la joojo nabadda ha la adkeeyo.